بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. قضايا شهوية هي مرت شرف تكلياتو كسو قيب بشي شركا مدن علي المروي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب شركو حكو سابسين هاي سيداد مغليسين cabashada iyo qayladaanta ka yeertay gobollada waqooyi siyaasiyiintooda qaar ka mid ah, khaasatan guddoomiye Cabdixaash Cabdullaahi. Arrintaasaan rabnaa inaan iska waraysano haddaan nahay odayaasha hawiye oo laf dhabar u ah deegaankan. Hadda aan fadhino oo magaalada Muqdisho iyo khaasatanba odayaasha Soomaaliyeedba waxa nagala gudboon. Marka saas uu shirku ku saabsan yahay, waxaan rabaa marka aniga dareenkayga waxa aan isleeyahay meeshaas waa ku habboon inaan sii bilaabo biidnillaahi kariim. Sidaad maqlayseen, odaygu arrintii markay xal weyday oy cadaalad weyday, waxa uu bandhigay ummadda Soomaaliyeed inay garsoor ka noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed marka annagu si guudna waxaan uga nahay mid si gaarna hadda waxaad moodaa qayladhaantu meeshay ka yeerihan odayaalkana, marka sina ugama aamusi karno arrintaas. Marka waxaa nala ka rabaa fariinaan diraynaa maantay, fariinta waa kala qaybinaynaa. Qayb waxaan u diraynaa dadka reer waqooyiga. Dadka reer waqooyiga waxaan leenahay dagaalka Cabdixaash ma ahan waxa lala dirinayaa, waa baawarka reer waqooyiga. Waxaa la yidhi mas waxaa laga dilaa madaxa. Inay arrintaas ogaadaan waa la rabaa. Wiilasha iyo gabdhaha reer waqooyiga oo ka yimiday Somaliland ama gobollada waqooyiba magacyo badan is kor saaran, midna la rabaa loo adeegsan karaa. Arrintaas waa fariin lagu bahdilayo dadkaas reer waqooyiga, maxaa yeelay xaqay u leeyihiin inay tashadaan ayagu isdoortaan, sida Soomaalida kaleba iyagoo ay xaq ugu leedahay ayaguna xaq ugu leeyihin. Marka in la kala qaybiyo oo la isku diro oo meeshaas la soo gaarsiiyo oo odagii ugu weynaay oo la doortay kursiga Cabdixaash ku fadhiyo xubinta ugu weyn, xubnaha reer waqooyiga waay oo shaarkii Soomaaliyeed ka heleen, asaga marka in la bahdilo la jiidaahi ma aha wax lagu naaloo karo. Arrintaas oo inta orgaga ka weyn siday hadda ayaga ugu muuqanaya oo ay kula qaybsan yihiin, kulligooday waxay ku tahay dhibaato, waxay ku tahay magac. Aniga waxaan u arkaa aragtidayda inaysan ka duwanayn diyaaraddii lagu duqeeyay Hargeysa oo aga qayriyada saar, maxaa yeelay taariikhay reebi midnimada Soomaaliyana waad fogeynaysaa. Waxa lagu sameeyey tiimka Cabdixaash oo weliba aan aaminsanahay inay siyaasiyiinta waaweynay oo laf dhabarka ay yihiin fariin waay. Ummadda reer waqooyi ku gaar maahan guud ahaan waa Soomaaliya. Midnimadii dhaawacee waxay dhaawacee qarannimadii, waxay dhaawacee doorashada hadda aan ku jirno iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas marka xalay rabtaa. Waxaan marka intaas uga simaha reer waqooyiga, yay ku naaloonin, yay sacab tumin, ha midoobeen, hana ka fikireen inay rabaan siyaasad iyo mustaqbal Soomaalinimo. Haddii maanta sida ay ku socoto ay loo daayo oy saas ku meel marto, magaca taariikh midoobay reebi. Intaas waxaan leeyahay reer waqooyiga. Waxaan rabaa marka inaan u jeediyo asagana fariin Prime Ministerka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha,
محمد حسين روبله رئيس الوزراء وحن كعود سنة إن أنا وأضياء شادي إن أرن تاس دب إيجس كسميس وحال لي ربع وابتر صدا أرن تاسو وأدن حنتهاي أنا جانا هلو سامين يرهاد في أنا إن نقول يالني مرك أرن تاسو حن ربنا سيد هذا أسعت إن هذا كسي الدين دب إيجس كسمي وحن من سنة هاي نما كفر دنيو كورارين وحوح ملقها هو أجنها ماشي كمل قنايا هي مشكلة ماشي كجرت مركا وحان ربنا دور شهفا وعدالة والدولة هرو مرسى ما يسدل كرتا وضن كإنات كقبطه والو أقولي هاي أنك وحان بلن قادني وليبا أنك قاسد إنا كل شغينينا وانا كل شغينينا وانا كود عينينا وليبا وحان ربنا عرنتاس هدني لسنين مر ربنه cabashada waana dhibe walaalaha reer wagooyiga aaday noo dhibe awoodan maanta gacanta wuxuu ka qabannana adaa noo hay awood bayda waa adiga waxaan rabnaa arintaas inaad faragelin ku sameeyso muxuu ahaay dib u eegis oo sida hadda ay tahay aysan ku meel marin faysal wasaaraha intaas aan leenahay waxa dadka Soomaaliyeed oo kale ay maqlaya وحالنا دل كان سوماليا ليرة وحو شرف كلية هاي سومالي نماذا هدي سومالي نماذا من كرسي رواه مالي والبقوكوفة العادو هذا اللي باتت التاقور المانته اللي حل الله هاي وسومالي لان يا سومالي يكو شباب لبو نبك اقوين سومالي هستكاسوه هدي اركانو سامين كلو سد حادو كينا هدي الدورة شو سام كم هالمرتو نمانك هذا بنانك الوقوفة قوقية وقدومية بارلمانك gudoomiy bay aqal ka sare oo ugu hormood ka yahay iyo ragga kale oo culculsuud arkayseen saas loo faquu ka saameen xumay ku yeelane marka dadka Soomaalida waxa laga rabaa inay ka qaataan go'aan inaan la dhageysan in la dhayilsan ayagana saas u soo jeedinayna siyaasinta leenahay murashiinta leenahay qof kasto wax gartaan leenahay oqoonyahanka leenahay hal toosiyo kuraastaas doorashadeeda hadaan la toosin مستقبل كدو يا مدك دير لبدا بدعوا على الصوماليه تكيني وبالله توفيق.